Puntland waa exceptional laakiin markii hore aan wax yar dhaho marka aad dowladnimo sheeganeysid waa inuu jiro horta dhul aad xukunto dhul horta dhul jiro waa inay dhulkaas ku nool yihiin dad taageera ku ah adiga taageera ku ah oo ku taageersan waa inuu jiro qaanuun aad dadkan ku fuliso waa inuu jiro adeeg dowlo oo aad qabatid adeeg dowlo oo aad qabatid Puntland gaalka ayaa laga bilaabay ilaa badda asay xukuntaa dhul mata dadka jooga wax jabhada oo ku kacsan oo dowladdaas diidan ma jiraan adeeg dowlo qabataa hoo gaalkacyo baabuurkaaga haddaad uga baxdo boosaasaa tigaysaa adag nabadgelyo waa adeeg dowlo in nafsadaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada aad ku nabad gasho 750 kilomitrood laamigaas aad ku socotid adeeg dowladeed waay Puntland waxaa ku yaala rugaha iyo isbitaalada caafimaad ku ugu badan Soomaaliya ku yaala xataa waxay ka badan tahay Soomaaliland Puntland waxaa ku yaala iskuulada ugu badan oo dowladda Puntland ay maamusho ayaa Soomaaliya ku yaala ayaa Puntland ku yaala waa adeeg dowladeed waa adeeg dowladeed calaamadahaas ama astaamahaas maamul goboleedyada kale malaha aan ku dhameeyay wali waayo aan ku dhameeyay wali malaha intaas waxaa dheeri ah Puntland federaalkana waa ka mid tahay kamana mid aha waa ka mid tahay oo Puntland ma dhihin Soomaaliya waa ka baxna ma dhihin oo Soomaaliya inay ka mid yihiin Puntland inay ka mid tahay maanta awal waxaan dadka u sheegi jiray dastuurka Soomaaliya bisan u sheegi jiray hadda ki Puntland aan ku soo daray ki Puntland hadda ku soo daray yaani dastuurka Puntland aan wadaa macnaa yaani Puntland dastuurkeeda wuxuu leeyahay dowladda Puntland waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya federaalka ka mid ah ayadana dokumentiga wax ka saxay dowladda according to this constitution laakiin midkan kale oo weyn ah waxaa ku qoran haddana midkan kale haddana waxaa ku qoran weyn waxaa ku qoran qodobkiisa 142 waxaa ku qoran inta dowladaha yaani waxaan joognaa 2011 iyo 2012 ayaan joognaa inta dowladaha xubnaha ka noqdoona wili lama sameen Jubaland lama sameen Hirshabeelle lama sameen Galmudug lama sameen Banaadir isaga cid iskale maba jirtaba inta laga sameynayo maamul goboleedyadaas inta laga sameynayo ee dastuurtooda marka maamul goboleedka la sameeyo dastuurka Galmudug dastuurka Hirshabeelle dastuurka Koonfur Galbeed dastuurka Jubaland inta laga waafajinayo dastuurkan asaga ah kan inta laga waafajinayo inta ka horeysa Puntland waxay isticmaalaysaa awoodda uu siinayo dastuurkeedo kan ah sadarteed Puntland waa special inay special tahay aniga waxaan siinayaa maaha dastuurkan ku qoran tahay dadka Soomaaliyeed akhriya dadka buu akhriya hadba ma siin doonaa okay maxaa kaasi ka soo maaha intaas kaliya dana maaha number 2 haddana dastuurka Puntland laftigiisa asagana maxaa ku qoran asigana qodobkiisa 4aad ee faqrada 2aad waxaa ku qoran awoodda dawladda Puntland ay ku wareejin doonto Firiya ay ku wareejin doonta dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo xuquuqaha ay yeelanayso Puntland waxa ay ku iimaaneysa Firiya waxay ku iimaaneysa wada xajood iyo heshiis dhexmara dawladda federaalka iyo dawladda Puntland okay intaas kaliya maaha taasoo lagu qeexi doono dastuurka federaalka ah iyo kan dowladda Puntland saas dadka marka oo dowladda Puntland dastuurkeedana uu saan ugu qoran yahay kana uu saan ugu qoran yahay dowladda Puntland dowlad goboleedyada kale la mid ma ah sababta ma taqaan marka waxa la rabaa inaan si sax dadka ugu sheego dowladda Puntland waxay leedahay dad ka kooban qaybaha soo socda odayaal dhaqameedyo ganacsato culuma u diin aqoon yahanno haween iyo siyaasiyiin isku aragti ka ah dhismaha dowladda
بنتلان أركتيد فير وحي كمل يسين أركت وحي كمل يسين أركت وحي كمل يسين إن بنتلان لدرس وحي كمل يسينهين سيد الله نسعي وحي كمل يسينهين وحي إني أيجو بنتلان إليهن أو وحي ربان أي قاتان وحي ربان أي ديدان ويلي ما أركتي عد قلب دو كسعت أو أضي نقامات إيا سياسي إيا أقونيهان إيا علماء الدين إيا سياسيين إسلا سعود أو قلب دو كورنا هاي قلب دو وحانات لباية وحاني ربتا ويلي ما أركتي سوك سوك هبو هبو بسيني ما أنت دادك وحارمنا إنا حقيقة وردقنو هير شبه الولي لما أرك كوفر قلب لما أرك تسالة أهان ayaan dhugud ma qaan 2020kii masagaashan iyo mar oo muran siyaasada Soomaali ay gashay waad ogeed Puntland shirweyna lagu qabtay 1600 oo irgo oo 5 qaarad ka timid ayaa isu timid si ay uga wada hadlaan masirka Puntland iyo masirka Puntland siyaasada Soomaali waxay ka qaadanayso dastuurkan oo Puntland waxa ku qoran asignifis waxa ku qoran hadii siyaasadda Soomaaliya sida ay u shaqeynayso ay fiicnaa weeyso ama khilaafaadku sii socdo ama dagaaladu ay sii socdaan dadka reer Puntland waxay xaq u leeyihiin masiirkood inagu aan ka gaaraan okay saasa data marka Puntland iyadu maamul goboleedyada kala lamid ma aha waa kala saar waxaan ka wada hadlaynaa marka dawladda federaalka ah ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hal fudaydiyahaaga maaliyadeed Puntland waa exceptional laakiin marka hore aan wax yar dhaho marka aad dowladnimo sheeganeysid waa inuu jiro horta dhul aad xukunto dhul waxaan u tahay dhul jiro wa inay dhulkaas ku nool yihiin dad taageero ku ah adiga taageero ku ah oo ku taageersan wa inuu jiro qaanun aad dadkan ku fuliso wa inuu jiro adeeg dowlo oo aad qabatid adeeg dowlo oo aad qabatid Puntland gaalka ayaa laga bilaabay ila badda asay xukunta dhul mata dadka jooga wax jabhada oo ku kacsan oo dawladdaas diidan ma jiraan adeeg dowlo qabataa hoggaalka iyo baabuurkaaga hadaad uga baxdo boosaas aad tigaysaa adag nabadgelyo waa adeeg dowlo in naftadaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada aad ku nabad gasho 700 iyo 100 kilometer oo laamgaas aad ku socotid adeeg dowladeed waa Puntland waxaa ku yaala rugaha iyo isbitaalada caafimaad ku ugu badan Soomaaliya ku yaala hatta waxay ka badan tahay Soomaaliland Puntland waxaa ku yaala iskuulada ugu badan oo dawladda Puntland ay maamusho ayaa Soomaaliya ku yaala ayaa Puntland ku yaala waa adeeg dawladeed calaamadahaas ama astaamahaas maamul goboleedyada kale malaha aan ku dhameeyay wili waayo aan ku dhameeyay wili malaha intaas waxa dheeri ah Puntland federaalkana waa kamid tahay kamana mid aha waa kamid tahay oo Puntland ma dhihin Soomaaliya waa ka baxna ma dhihin oo Soomaaliya inay kamid yihiin Puntland inay kamid tahay maanta awl waxaan dadka u sheegi jiray dastuurka Soomaaliya bisan u sheegi jiray hadda ki Puntland aan ku soo daray kii Puntland aad ku soo daray yani dastuurka Puntland aan wada macnaa yani Puntland dastuurkeeda wuxuu leeyahay dawladda Puntland waa qayb kamida dalka Soomaaliya federaalka kamid yahay ayadana dokumentiga wax ka saxiyo leeyahay according to this constitution laakin midkan kaleeto oo weyn waxa ku qoran hadane midkan kale hadana waxa ku qoran weyn waxa ku qoran qodobkiisa 142 waxaa ku qoran inta dawladaha yani waxaan joognaa 2010 iyo 2011 ayaan joognaa inta dawladaha xubnaha ka noqdoona wili lama sameen Jubaland lama sameen Hirshabeelle lama sameen Galmudug lama sameen Banaadir isaga cid iskale maba jirtaba
inta laga sameeynaayo maamul goboleedyadaas inta laga sameeynaayo ee dasaatiirtooda marka maamul goboleedka la sameeyo dastuurka galmudug dastuurka hirshabeelle dastuurka koonfur galbeed dastuurka jubbaland inta laga waafajinaayo dastuurkan asaga ah kan inta laga waafajinaayo inta ka horeysa Puntland waxay isticmaalaysaa awoodda uu siinayo dastuurkeedo kan ah sadarteed Puntland waa special inay special tahay aniga waxaan siinayaa maaha dastuurkan ku qoranta dadka Soomaaliga akhriya dadka buu akhriya okay maxaa kaasi ka soo maaha inta askari hadana maaha number 2 hadana dastuurka Puntland leftigiisa asagana maxaa ku qoran asagana qodobkiisa afraad ee faqrada labaad waxaa ku qoran awooda dawladda Puntland ay ku wareejin doonto Firiya ay ku wareejin doonta dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo xuquuqaha ay yeelanayso Puntland waxa ay ku iimaaneysa Firiya waxay ku iimaaneysa wada xajood iyo heshiis dhexmara dawladda federaalka iyo dawladda Puntland okay intaas kaliya ma aha taasoo lagu qeexi doono dastuurka federaalka ah iyo kan dawladda Puntland saas dadka marka oo dawladda Puntland dastuurkeedana oo saan ugu qoran yahay kana oo saan ugu qoran yahay dawladda Puntland dawlad goboleedyada kala mid ma ah sababta ma taqaan marka waxa la rabaa inaan si sax ah dadka ugu sheego dawladda Puntland waxay leedahay dad ka kooban qaybaha soo socda odayaal dhaqameedyo ganacsato culuma u diin aqoon yahanno haween iyo siyaasiyiin isku aragti ka ah dhismaha dawladda Puntland aragtida fiiri waxay ka midaysay aragtida ay ka midaysayeen in Puntland la dhiso waxay ka midaysan yihiin sida loo dhisaayo waxay ka midaysan yihiin wixii ay inay ayagu Puntland ay leeyihiin oo waxay rabaan ay qaataan waxay rabaan ay diidan weliga ma aragtay cid galmudu ka socota oo oday dhaqameed iyo siyaasi iyo aqoonyahan iyo culuma u diin iyo siyaasiyiin isla socdo oo galmudu ko dhahay galmudu waxaana dhibaaya waxaanay rataa weliga ma aragtay sub habuub sini maanta dadka waxa rabnaa in xaqiiqo hor dhigno hirshabeel waligeed lama arag koofur galbeed lama arag tusaale ahaan ayaan dhawd maqaan 2020kii masagaashan iyo mar oo muran siyaasada Soomaali ay gashay waad ogeed Puntland shirweyna lagu qabtay 1600 oo irgo oo 5 qaarad ka timid ayaa isu timid si ay uga wada hadlaan masiirka Puntland iyo masirka Puntland siyaasada Soomaali waxay ka qaadanayso dastuurkan oo Puntland waxa ku qoran asignifis waxa ku qoran hadii siyaasada Soomaaliya sida ay u shaqeynayso ay fiicnaayso ama khilaafaadku sii socdo ama dagaaladu ay sii socdaan dadka reer Puntland waxay xaq u leeyihiin masirkooda inay go'aan ka gaaraan okay saasa data marka Puntland iyadu maamul goboleedyada kala lamid ma aha waa kala saar waxaan ka wada hadlaynaa marka dawladda federaalka ah ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed